bal ka waran shaqada adkeed ee ka qabteen magaalada Muqdisho oo maanta bogaadinteeda halkan isugu yimid. Ismaan aad u mahadsan tahay. Horta shaqadaani waajibaad qaran oo nala idmaday oo dadka shacabka ee Muqdisho dhibaatooyinka ay ku jiraan inay ka baxaan. Nala kugu diray ahad. Guusha ugu weyn la gaarnay waxa tawada shaqeynta. Ciidamada amniga ay wada shaqeeyaan iyo kalsoonida ay keenaan dadka shacabka. Guusha weyn la gaaray taas muhiim ah. Waxa ka shaqeynaysay degmooyinka ugu adkaa ee ciyaal weerarada ku jirtay iyo sidoo kale meelaha ay ka soo abaabuli jireen qawaarijta falalka lidiga ku amaanka bal nooga sheekay waxaabii aad ka xasusato taariikhdan. Wallaahi marka la fiiriyo horta ciyaal weero waxay ahayd dagaal aad u dhib badan in lala galo ciyaal weero. Marka la fiiriyo dad maalintii soo baxa ma ahayn, waxay soo bixi jireen habeenkii. Habeenkii inta badan waxa la yaqaan tuugada socota, marka in habeen madow col abaabulan laga hortago oo dadka shacabka laga ilaaliyo waxay ahayd shaqo adag oo la soo qabtay. Ayadana waxaa fududeeyay waxay ahayd gudoomiyaha waaxidyada ninka la yiraahdo degmooyinka, gudoomiyaha degmooyinka, dhallinyarada, hooyooyinka oo saacidaya ciidanka kala shaqeynaya shaqadaas in la qabto. Marka waajibkeeda keliya anaka inaan ka shaqeyno ma ahan, laakiin gobolka Banaadir asaguna door weyn uu ku lahaa shaqadaas in la qabto. Shacabku si weyn ayay kugu bogaadiyeen shaqada ay qabateen ammaanka, bal ka waran aragtideena ku aadan wada shaqeynta shacabka idinkeeda kala dhexeeyo iyo fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa. Horta waxaan rabaa inaan mikrofoonka maanta uga faa'iidaysto shacabka Muqdisho. waxaa la soo maray waqti adag oo xaaladu ay adag yihiin oo qarax uu ka dhacay Maka Almukarama, uu ka dhacay Tekeda, uu ka dhacay Liido, oo meel kasta gaari qarax uu tagnaa oo qofka shacabka oo islahaa gaari kugu xigmaya qaraxaya mise kan kaa dambeeya. Maanta wixii ma joogto, shaqo badana laga qabtay, laakiin waxay u baahan tahay inay shacabkii dhiiradaan oo kala shaqeeyaan ciidamada amniga, shaqadaas inay ku dhiirigeliyaan, kalena shaqeeyaan garab istaagaana cid kasta ay ka shakiyaan arkaan inay ciidanka la wadaagaan. Talo Cabdiraxmaan, hadda khawaarijta waxaa ku baxsanaysa magaalada daafaheeda adigoo ka hortagaya qaraxyada iyo dhibaatooyinkaas, bal nooga sheekee maxaad ku xulateen in degmooyinka magaalada banaan ka degtaan shaqada laga qabtay, si isbeddelka hadda jira muxuu yahay? Horta markaa fiiriso isbeddelka yimid, ciidankii baa isu dhigay dhibka shacabka ku dhici lahaa. waxaa arkaysaa qaraxyadii ka dhici jiray magaalada gudaheeda inay ka dhacayaan banaanka Kaxda, banaanka Dayniile, ceelasha biyaha, waxaasoo dhan ay ku dhacayaan ciidanka. Marka waxaan u baahanahay dadka shacabka ahi ayakan isu dhigeena naftii ciidanka waxay ugu eysa in dadka shacabka ay badbaadaan. Marka sidaasoo kaleeto in shacabka ay ku dhiiradaan oo ciidanka garab istaagaan oo hadday wax arkaan ay u sheegaan oo markasta ay garabka ciidanka istaagaan intaasa ku dhiirigelin.